taliska guutada 11 qaybta 43aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay howlgaladii u dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka ay dhawaan kala wareegeen gacan ku haynta deegaanka Janaax Cabdalle oo qiyaastii u jira magaalada Kismaayo 60 kiiloomitir. Taliska ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay howlgaladaasi. Taliyaha guutada 11 qaybta 43aad gaashaan la sare Cadow Maxamed Sahal oo ka warbixiyay howlgaladii ugu dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Janaax Cabdalle. taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in duqeymo loo geystay maleeshiyaadka argagixisada al-shabaab waxaana hadaladiisa ka mid ahaa tuulada Janaax Cabdalle duulaanka asaga iyo howlgalkaas cadowga wax iska caabin ah oo xoog leh oo kala kulmay ma jirto kadibna waxa cadowga loo geystay duqeyn aad u ballaaran taariikhda markay ahayd bishii 8 2020 bisha 9aad waxaa cadowga duqeyn ooga dhimatay tirada muxuu ahaa 8 qof oo al-shabaab madaxdiisa ah ayaa duqeyn madaafiic ku dhimatay meeshaas oo u jirto tuulada ciidanka uu howlgalka u aaday 10 kiiloomitir oo nawaaxiga Janaax Cabdalle ah 8 baa meeshaas madax ay ku jirto al-shabaab ayaa ku naf waayay taariikhdu markay ahayd 9kii bishii 9aad waxaa duqeyn diyaaradeed lagu geystay mareerey oo ah saldhig cadowga uu ku sameyn jiray walaxa qarxa waxaana ku dhintay 17 al-shabaab ah oo uu ku jiro ninkii saadka guud u hayay qaybtan gobolada Jubbooyinka waxaa kaloo dhaawacmay 3 staafkiisa ahaa oo lagu dabiibahayo isbitaal ku yaala degmada Jirib arintaas guulbay yay ahayd horumar buu ciidanka ka gaaray meel kasta oo ay joogaan al-shabaab waan baacsanaynaa insha Allah wax khasaaro ah oo la soo gaarayna ma jirto. Shirwa Umar Barush idaacadda codka ciidamada qalabka sida Janaax